Mlango. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee tala dhaqtar ee telefishinka caalamiga ah ee Aerial TV. Barnaamijka caafimaadka waa toddobaad kasta xilligan oo kale ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Aerial TV. Waxaanu ku soo qaadanaa mowduucyo kala duwan inaga oo ku faaqidna oo kaga hadalna hadba mowduuc aanu isleenahay dadweynaha wax badan buu u taraya ama dadku wax badan bay ka faa'iideeyaan. Barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca dhallaanka waa caruurta marka ay dhashaan ilaa iyo inta ay hal bil ay da'doodu jirto. Xanuunada ugu badani waa kuwe, sidee loo daweeyaa, sidee looga hortagaa, sidee la iskaga ilaaliyaa, waa maxay talooyinka uu siinaya dhakhtarku waalidiinta hooyooyinka ah ee u baahan talooyinkaasi. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya Dr. Cabdikariim Cawaale Diiriye oo isagu ka hawlgala xarunta guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, qaybta dhallaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa weeyaane, iyo cisbitaalka isagana magaciisa la yiraahdo KAH Community Hospital oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Sidoo kale Dr. Cabdikariim Cawaale Diiriye wuxuu ka hawlgala oo wax ka dhigaa khudbada aqooneedna uu ka bixiya jaamacadda Hargeysa qaybta caafimaadka, isagoo isla mowduucani isagu wax ka dhiga oo in ardayda uga faa'iideeya cilmiga caafimaadka ee la xiriira dhallaanka iyo hooyooyinka. Sidoo kale waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Golis oo ku taalla iyaduna magaalada Hargeysa. Doktore, ku soo dhawow barnaamijka marka hore. Doktore, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aynu mowduucan intaynu ka hadlayno ama aynu ku guda jirno aynu kaga warrami doono inta uu barnaamijku socdo, balse haddaba dadku ay noola fahmaan mowduuca ku saabsan xanuunada dhallaanka marka ay dhashaan laga bilaabo ilaa iyo inta ay ka gaarayaan hal bil. Waa maxay xanuunada ugu faraha badan leh ama xanuunadan bal horta sharaxaad guud naga sii waxay yihiin xanuunada laftoodu? Aad baad umahadsantahay Axmed. Horta barnaamijkan aad igu soo marti qaaday aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Runtiina waxaan aaminsanahay inuu yahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo bulshaduna aad iyo aad ay ugu baahan tahay. Haddii aan gudagalo mowduuceena ku saabsan xanuunada dhallaanka, horta xanuunada dhallaanka aan ka hadlaynaa waxa weeyaan dhibaatooyinka caafimaad ee ku yimaada ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 28 maalmood inta uu jiro. Marka xanuunadaas la isku yidhahdaa xanuunada dhallaanka ama afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa neonatal diseases ama dhibaatooyinka caafimaad ee si guud ugu yimaada caruurta markay dhashaan ilaa iyo 28 maalmood ee ugu horreysa. Marka dhibaatooyinka caafimaad ee ugu horreeya intooda badan waxay la xiriiraan qaar xaggii hore ee maxay ahayd uurka iyo wixii ka horreeya, iyo qaar xilligii foosha yimaada, iyo qaar yimaada ilmuhu markuu dhasho ilaa iyo inta 28 maalmood laga gaarayo. Marka dhibaatooyinka caafimaad kuma ego oo keliya qaar xilligaa imanaya foosha iyo inta dambe, laakiin dhibaatooyinka caafimaad waxay kasoo bilaabmayaan intooda qaar badan oo laga hortegi karaa xilli hore oo ka horreysa intaanu maxay labada waalid aanay caruurba dhalin ama uurba aanu jirin iyo in xilliga uurka. Marka inta ugu badan si guud xanuunadu waxay la xiriiraan qaybta hore ee uurka iyo wixii ka horreeya qaar kasoo yimiday iyo qaar xilligaa foosha yimiday iyo xilligaa foosha wixii ka dambeeya ilaa 28 maalmood ugu horreeya qaar yimiday. Way doctor, aad baad umahadsantahay. Waxaad sheegtay in ay xaaladan markay caruurta ku sugan yihiin markay dhashaan ilaa inta hal bil gaarayaan ay waqtiga ugu nugul yihiin inay xanuunno qaadaan. Waa maxay sababtii ugu nugul yihiin? Maxaa sababay inay xilligaas ay noqoto waqtiga ugu nugul ee xanuunadu jirka ugu nugul yihiin xanuunno qaadaan? Way aad baad umahadsantahay Axmed. Horta ilmaha yar markuu ku jiro maxay ahayd uurka hooyadii wuxuu ku jiraa xaalad ammaana, xaalado kooban oo caafimaad oo hooyada xaggeyga ugu soo gudbi kara oo dhibaatooyin waa wax dhici kara. Laakiin dhibaatooyinka kale ee xanuunaa ee badweyntaa ee xilliga adduunyada uu si toosa u yimaada ilmaha yar ee uu ifka usoo baxo ee xagga hooyada aanu ku tiirsanayn wax kale ee uu wajaho noloshii adduunka ee cudurrada kala duwan lahaa waxay ku noqonaysaa wax cusub oo khatar ku ah ilmihii yara. Waa talabaada ilmaha yar xilligaa hore difaaciisi uu koraya. Marka difaacii dhammayska tirnaa ee marka xanuuno badani ku dhacaan jidhka uu abuurmayey ee hadhow xanuunada kale kasii difaacayay weli uma abuurmin ilmaha yar. Waayo siyaabaha difaaca jidhka bini-aadmiga uu ku helo waxaa ka mid a in xanuuno ku dhacaan, xanuunadaas markay ku dhacaanna uu marka dambe markaa jidhku kala hadho
qayb difaaca oo xasuusata mar dambe hadii xanuunkii dib ugu dhaco. Wax cusub ku noqonaya xanuunada badankooga oo dibadda kaga imanaya, marka kuwaasna uma laha weli awoodii uu iskaga difaaci lahaa. Marka difaaca badan ee ka maqan wuxuu keenayaa inuu inta hore ee noloshiisa oo dhan oo weliba ay ugu muhiimsan tahay bisha koowaad u nuglaado xanuunadii faraha badnaa ee maxay ahayd ka jiray deegaanka uu ku dhashay markaa ilmuhu. Marka cilmiga caafimaadka laga hadlayo, waxa la yidhaahdo preconception care oo ah in hooyadu ay la socoto dhakhtar xitaa ka hor intaanay uurka qaadin, lamaanuhu ay markay isku imanayaan ay shaybaar soo maraan, aysan soo baadhaano xaaladooda saasoo kale loola soo socdo. Marka iminka waxaad sheegtay in xanuunada ilmuhu u nugul yahay waqtigaas halka bil ma jiri karaan, marka cawaaqib xumo ka dhalan karaysaa tusaale ahaan haddii hooyadii oo kale waqtigaas aanay helin daryeel wanaagsan oo caafimaad oo kale xilligay uurka leedahay ama xilligan ay kulmayaan lamaanaha? Waa su-aal wanaagsan. Waqtigii hore runtii aad looguma baraarigsanayn muhiimadda ay leedahay in caafimaadka si ilmo caafimaad qaba u dhasho laga soo bilaabo xagga hore. Waxaa laga fikiri jiray in hooyada uurka leh, waxaa laga fikiri jiray in xilliga uu ilmaha yar dhalinayo. Laakiin imiga cilmiga waxaa la ogaaday inay aada muhiim u tahay in laga sii fikiro si ilmo caafimaad qaba u dhasho lamaanuhu markay qorsheynayaan inay matalan hooyadoo kale uur qaado xilliga. Waayo waxyaabo fara badan baa lagu sii xallin karaa oo dhibaatooyin oo ilmaha yar ku iman kara xilligan hore. Masalan tusaalaha haddaan kasoo qaato, hooyooyinka qaarkood baa jira waxaa qaba xanuuno kala duwan. Xanuunada waxaa kamid a masalan hadaan soo qaadanay macaanka. Hooyadii xanuunka macaanka qabtay si aanay dhibaatooyin fara badan ugu iman ilmaha, waxaa muhiima in xilli horeba xilliga uurka ay qaadayso uu ahaado xilli macaankeegii uu yahay xilli la kontrolay. Masalan saddexdii bilood ugu horreysa ugu dambeysay oo kale macaankoogu uu ahaa mid aada loo kontrolay, waxaa fududaanaysa khatartii ilmaha yar uu ku keenayay macaankani marka dambe ay uurka qaado. Waxaa kamid a xilligaa waxyaabaha laga sii fikiri karo hooyada dawooyin qaadanaysa. Dawooyin bay u qaadanaysaa suuxdin, dawooyin bay u qaadanaysaa macaan, dawooyin bay u qaadanaysaa xanuun qanjidhada ku dhacay. Dawooyinkaa waxaa loo baahan yahay xilliga ay qorsheynayso hooyadu inay uur qaado, inay dhakhtarkeedii dib ugu noqoto si looga saaro oo loogu bedelo xanuuna aan dhibaato ku ahayn ilmaha yar haddii ay uur qaado. Waxaa kaloo imiga aada looga sii fikiraa in hooyooyinku ay joojiyaan matalan haddii ay balwad sigaarka oo kale leeyihiin xilliga uurka ka horreysa. Waayo waxaa la ogaaday in hooyooyinka sigaarka caba ee uurka ka horba dhibaatooyinka ilmaha yar ku iman kara ay kamid tahay in ilmo yaro miisaankiisu hooseeyo uu dhasho. Inuu miisaankiisu hooseeyana waxay khatar ku noqonaysaa hadhow ilmaha yar caafimaadkiisa. Waxaa kamid a waxyaabaha imika laga sii fikiro dadku inay caafimaadkooga sii jeegarayaan haddii ay qabaan matalan HIV AIDS oo kale, dawooyin ama ay u qaataan dawooyinka in la waafajiyo, in la waafajiyo xilligan fayraska dhiiggooga ku jira intay in leeg buu leeg yahay. Haddii uur qaadaan chaniska ilmaha yari uu ku qaadayo isna ugu gudbaya xanuunkaasi intay in leeg buu leeg. Marka waxaa laga yaabaa in tala caafimaad oo ah la siiyo inay muddo dawooyinka qaataan si fayraskii aada hoos ugu dhaco, kadibna markaa wixii ka dambeeya hooyadaasi ay uur qaadi karto. Marka waxaa wada socda intaanay uurkiiba qaadin wax badan in lasii xalliyo kadib markii uurka qaado si looga badbaado dhibaatooyinka ku iman kara ilmaha yar. Marka xaggaas horuba imiga caafimaadkii ilmaha yar kasoo bilaabmaya iyadoo aan laba gaadhinba uur in laga sii fikiro si ilmo caafimaad qaba u dhasho maxay ahayd ka hor loo sii baahayay in la eego. Hooyooyinka qaar baa macdanaha qaarkood ku yaryihiin jirkooga, macdanta la yidhaahdo folic acid oo muhiim u ah matalan inay yareyso khatarta in caruurta yar dhabarkoo kale iyagoo nabar ku leh ama dhabarka laftaa dhabarkoo kale aanay si fiican u xidhiirsanayn ay kusoo dhashaan. Waxaa lasii siiyaa intaa aanay uurba qaadin saddex bilood bil ka hor inay dawadaa folic acid ee macdanta sii bilowdo si ay u yareyso khatartii maxay ahayd inuu ilmaha yari ku dhasho nabarkaa dhabarka kaga yaala. Way doctora, aada baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad u sharaxday. Dadkeenu la hadlayna waa dad Soomaaliya, dabcan dad fara badani waxay isweydiinayaan. Doctorku wuxuu sheegay waxyaabo badan oo wanaag ku jiro, waxyaabo badan oo uu ka digayaa jira, laakiinse dad badan baa aan laba soconba haba yaraatee cidda warbixinahan sheegaysa cidday tahay ma cid lagu kalsoonaan karaa. Ma doctorku sheeko uu iska leeleeyo oo isagu iska samaystayba halkee lagu bixiyaa, haddaad faahfaahin naga siisa halkaas. Runtii horta
qaybta caruurta ee saddexda bilood markay dhashaan ilaa iyo bisha ugu horeysa. Waxa aan anigu kusoo lug lahaa saddexdii sanadood ee ugu dambeysay. Marka caruurtaan inta badan isbitaalka weyn ku daweeya, waa dhibaatooyin maxay ahayd markay saa u dhashaan ilaa bisha ugu horeysa. Ilaa inta caruur ee igu soo martay isbitaalka waxay gaadheen 6,000 oo caruura. Sidoo kale isla cilmiga saddexdaa sanadood ha. ilaa 6,000 oo caruur oo dhibaatada keliya ay ka cabanayaan ay tahay ilaa markay dhasheen ilaa bisha ugu horeysa. Marka waxaa aad qiyaasi kartaa in 6,000 oo caruura oo xanuuno kala duwan ay igu soo mareen oo weliba markay dhashaan ilaa bisha ugu horeysa oo keliya ah inay maxay ahay taasi ii kordhinaysa khibrad. Waxa kale oo muhiima cilmigu dee waxa weeyaan waa bad waana wax kora. Cilmiga waxyaabuhu ku kora waxaa ka mid ah inuu qofku waxaan waqti badan geliyo oo uu dhigo. Masalan jaacada waxaan ka dhigi maxay ahayd ilaa 2 sanadood ugu dambeysay cilmiga mar aan u dhigo maxay qayb nursing-ka iyo mar aan u dhigo qaybta midwifery-ga oo runtii mawduuca ciyaalku markay dhashaan ilaa iyo bisha ugu horeeya aada u khuseeyo. Sidoo kalena imiga waxaan u dhigaa qolooyinka maxay ahayd ugu sarreeya jaacada Hargeysa cilmigan iyo natalka ama cilmiga kulliyadda caafimaadka jaacada Hargeysa. Runtii sidoo kale waxaan la socdaa maxay ahayd warbixinaha caafimaad ee la xiriira wasaaradda sidoo kale waxaan kala shaqeeyaa maxay ahayd iyo UNICEF sidii loo maxay ahayd aan ugu waaya aragnimadeeda ugu dari lahaa barnaamij caafimaad oo maxay ahayd caruurta u khaasa oo la hirgelin doono dhawaan. Marka haddaan in yar ku daro dhibaatooyinka ku yimaada caafimaad caruurta yaryar markay soo dhashaan ilaa bisha ugu horeysa, dhibaatooyin inteen la eg bay nagu hayaan. Masalan waxaa la qiyaasay oo warbixinta u dambeysay lasoo saaray in 1,000 caruuraba 4 ka midii ay naga dhintaan markuu dhasho ilaa 28 maalmood ugu horeysa. Wax fara badan oo ka midiina ay yihiin waxyaaba laga hortegi karo, 97% ka badan caruurtaas waxa u dhimanayaan waxyaaba laga hortegi karo. 1,000 caruuraba 4 ma inooga dhinta dhibaatooyinka caafimaad ee ku yimanaya bisha koowaad oo keliya. Waana waxyaaba laga hortegi karay ahaa. Masalan caruurta ka yar 5 sano 5.1% ee dhimata waxa weeyaan kuwa bisha koowaad dhimanaya. Saas darteed waxyaabaha la isla qaatay waxaa ka mid ah in haddii la doonayo in la yareeyo dhimashada caruurta ee ka yar 5 sano aan weligeed lagu guuleysan karin haddaan waqti fara badan iyo dadaal badan la gelin caruurta dhimanaysa 5.4% ee bisha koowaad dhimanaysa. Marka waxa weeyaan wuxuuna cilmiguna da waa cilmi imiga qoran oo waxa weeyaan meel kasta laga helayo oo waxa weeyaan doctor qof waliba uu soo dhaweynaya marka la yiraahdo tirada intaa leeg 5.4 caruurta 5 jir ka yar ee geeriyoota ama dhimata waxay u badan yihiin caruurta 1 bil jira ayuu farabadan yihiin. Qof waliba wuxuu ka fikirayaa talo sidee loo joojiyaa, sidee looga hortegi karaa, bal haddaad noo yara taataabato halkaas sida looga hortegi karayo iyo waajibka waalidiinta ka saaran inay xil iska saaraan arrinkaa. Runtii su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waayo waxa keliya aan barnaamijkan noogu muhiimsanba waa inaan bulshada u sheegno waxyaabaha dhibaatooyinka jira iyo tallaabooyinkii ay qaadi lahaayeen. Mid ka mid a oo ah wixii la sameynayay inta aanay uurba hooyadu qaadin waan ka hadalnay. Talabaad ee iyaduna muhiima waxaa ka mid a hooyadu markay uur qaado inay ku xidhnaato meel adeeg caafimaad oo waxyaabihii muhiimka ahaa ee ay u baahnayd la socon karta, ama xanaana ha ahaato ama cusbitaal ha ahaato, cusbitaalku private ha ahaado ama public ha ahaado. Hooyada waxaa la qiyaasay inta ugu yar ee masalan hay-adda caafimaadka adduunku ay u dejisay in hooyada uurka leh ay ku xidhnaan karto goob caafimaad oo caafimaadkeeda la socota waa 4 jeer inta ay uurka leedahay. Inta ugu yar ugu badnaan WHO tiri ilaa iyo 8 jeer. Ugu yaraan 4 jeer markaa mid ka midii waa inuu 3 bilood ugu horeysa yahay. Waayo 3 bilood ugu horeysa wax badan baa la sii ogaan karaa. Kuwaan hooyadu goob caafimaad booqato oo caafimaadkeeda lasii ogaado. Waxyaabaha caafimaadkeeda lagu sii ogaanayo waxaa ka mid ah xanuunada qaarkood inay qabto oo ilmaha ay khatar ku ah, xanuunadaasoo si fudud xilli hore loo daweyn karo. Waxyaabaha lasii ogaan karo waxaa ka mid ah dhiiggeegu intuu taagan yahay iyo nooca dhiiggeega. Si hadhow loogu xisaabtamo dhiiggeegu hadduu hooseeyo in waxyaabihii dhiigga kor soo qaaday xilli macquula oo ilmaha yarna aanu dhibaato soo gaarin iyadana aanay dhiig soo gaarin loogu sii
kor loogu soo qaadi karo ayaa ka mid ah. Waxa ka mid ah haddii hadhow ay hooyadii dhiig baxda ama dhiigba degdegaba u baahato, inuu marka horeba lasii ogyahay hooyadaasi nooca dhiiggeega. Waxaa ka mid ah xilliyadan hore in ugu yaraan sawir ay marto. Sawirkaasi wuxuu noo sheegi karaa dhibaatooyin ilmaha yari kusoo wajahan yahay ama dhibaatooyin uu ku sugan yahay xilliga ay hooyadu uurka leedahay. Dhibaatooyinkaas oo lagu sii xisaabtami karo oo xitaa lagu sii go'aamin karo inay hooyadani ay muhiim tahay meeshay ku dhalisay hadhow meel nooceeya weeyaan. Marka hooyada matalan saddex caruur ay uurka ku sito oo xanaanadu ku tiraahdo saddexdaada caruura iyo adiga, waxaa laga yaabaa inaad dhiig baxdid, waxaa laga yaabaa inay oxygen u baahdaan, waxaa laga yaabaa inay foosha dhibaataad kula kulantid, inaad qalliin u baahatid. Haddii sawirka hore lasii saaray oo lasii ogyahay, macnaheedu waxa weeyaan already ama xilli horeba hooyada waxaa lagula talinayaa inay cusbitaal qalliin loogu samayn karo, dhiig lagu shubi karo ay tegi karto. Innagana dee hooyooyinkiina waad ogtahayo hooyooyin fara badani waxay ku dhalaan meelo iska miyiga oo aan adeeg caafimaad ka jirin, ama waxa weeyaan ay aada u hooseyso tayada adeega caafimaad ee halkaa ka heli karto. Waayo inta badan magaalooyinka waaweyn unbaa laga heli karaa meel hooyada dhiig oo kale loogu shubi karo. Ilmaha yar haddii uu ku dhasho meelo kooban ayaa leh in oxygen la siin karaa ilmaha yar. Saas darteed waxaa lagula talinayaa in meel ay aada u wanaagsan tahay adeegeeda caafimaad oo hooyadana matalan ama qalliin ama oxygen oo kale loogu samayn karo ilmaha yar haddii uu u baahdo markuu dhasho, ama dhiig loogu shubi karo lagula taliyo. Marka wax badan baa lasii ogaan karaa xaaladda imika qalabkan casriga ee sawirku aada buu kordhay. Waa doctore, imika waxaa jira sida aad sheegtay magaalada lafteedii in xaaladdu iska adag tahay oo hooyooyinku ay xitaa ku culus tahayba inay goobo caafimaad tagaan ama ay dhakhaatiir tagaan. Waayo dhakhtarkiiba wuxuu noqday bay leeyihiin kharash socda, haddaad tigid gooso haddana halkan mar, haddana sawir kale gala, haddana kiniinka bac kaniina lagu soo buuxinayo. Marka ma jiraan goobo dhakhaatiirta ka duwan oo ama hadday noqoto qiimo ahaan aada is leedahay way ka yara jabantay, ama oo caafimaadka hooyada lala socon karo iyo hooyooyinka danyartaa ee aan awoodi karin inay tagaan cusbitaallo? Runtii horta su-aashaas waa su-aal muhiima, laakiin waxaa sidoo kale muhiima bulshadeenu innaka maxay lacagta inta badan ku bixiyaan. Waxaa ugu qaalisan ee bini-aadamka maxay ahayd adduunka jooga waxa weye waa nafta bini-aadamiga. Nafta bini-aadamigana waxa weeyaan dee wax wajrada ugu sii muhiimsan oo ah hooyadii iyo maxay ahayd ubadki yaraha dhalinaya ama caruurtii yareed ee dhalinaysa. Marka innaga lacagtan aynu bixino ee wax fara badan oo kamid a aynan waxyaaba aan muhiim ahayn ku bixinayno, ama qaad lagu cunayo ama sigaar lagu cabayo, dee waxa ugu muhiimsan horta waxa weyaan inay caruurtii iyo hooyadood ay muhiim inoo noqdaan. Waayo nin habeen iyo maalin qayilaya hadhowna odhanaya wax aan adeeg caafimaad ugu geeyo ilmahaygii iyo xaaskaygii ma hayo, dee runtii waxa weyaan waa arrin aada iyo aada u nasiib darra. Mi iyo magaalo waxa lagu qayilayaa qaad, xoolihii maxay ahayd waxa loo iibgeynayaayo lagu bedelanayaa waxa weyaan waa qaad. Kii xitaa cagaagnaa ee miyiga joogay ayaa waxa weeyaan haddana qaad kaa cunaya oo xoolihiisii ku bedelanaya. Haddii la yidhaahdo maanta xaaskaagi waxa weeyaan 9 biloodba uur leedahay, xoolahan usoo iibi oo meel adeeg caafimaad la ku gee, wuxuu leeyahay lacag ma haysto oo adeeg caafimaad maxay ahayd waxaan ku geeyay oo dadka oo rag gaar ahaan xilba iskama saarayan baad leedahay daryeelka hooyadiiyo magaalo meeshay joogaanba. Waayo wax haddii muhiim kula noqoto wax kasta oo ka sokeeya nafta bini-aadamiga oo aada ku badbaadiso waad yeelaysa. Waxaan rajaynayaa in taasi ay ku kooban tahay ragga qaar, laakiin si ragga guud aanay wada ahayn. Marka doctore, haddiin mawduuca kusoo yara dhawaano, waa kuwii xanuunada ugu faraha badan leh ee asiiba caruurtaas halka bil jir oo kale, aad adigu ama la kulantay amaad akhriday amaad khibradaada la kulantay? Runtii maxay ahayd si guud haddii loo qiimeeyo maxay ahayd cudurada ugu badan ee caruurta ku iman kara xilliga ee bisha koowaad ay u dhiman karaan waxa la yidhahdaa waa caabuqa ama xanuunada infectionka, gaar ahaan weliba ka baahsan ee aan meel toosa ka abaarin ee jidhkiisa oo dhan abaara ilmaha yar ee loo yaqaano sepsis ama neonatal sepsis. Kaa dalkeena runtii lagama hayo warbixin saxa, waayo inta badan caruurta uu ku dhaca maaha caruur diiwaangashan xanuunkaasi. Ka ugu badan laakiin iminka ee goobaha caafimaadkan kula kulanno waxa weyaan waa dhibaatooyinka neefsiga ee ilmaha yar inay naqas ku dhigo ama neefsigu ku adkaado marka uu dhasho. Kaasina intiisa badan wuxuu la xiriiraa foosha,
foosho dhibaatadii ugu badnaa ay tahay matalan hooyo aan xilli hore adeegyadii caafimaadku meelihii ay ka jireen la sii xidhiiri jirin kadibna si deg dega uun u timaada goob caafimaad iyadoo oo la leeyahay maxay ahayd fooshii baa raagtay ee hala kala badbaadiyey runtii taasi waxay keenaysaa dib u dhac fara badan iyagoo hooyooyinku ku yimiday culays fara badan uu ku yimiday ilmihii yaraadu ay suurtagal tahay inuu uurkii ku siriiray inay markaa maxay ahayd hooyadaas meeshay timaado kadibna markaa haddii ama qalin la sameeyo ama hooyadaasi ay umusho in ilmihii yaraayo uu dhasho maxay ahayd neefsigu ku adag yahay ama aan si fiican u neefsanayn oo u baahan in oxygen la sameeyo iyadoo weliba taasi jirta oo waxa weeyaan haddana wixii suurtagala lagu dadaalayo ay mararka qaarkood hooyadiiyo waxa weeyaan xaaladeedu adag tahay oo la doonayo in ilmaha yar la badbaadiyo ay dadkii waalidiinta ahaa qaarkood ay odhanayaan maxay ahayd wa qali maayo taasina iyaduna waxa weya waa dhibaato tahay marka runtii oo ay leeyihiin maxay ahayd qalinka inta badan way ka cararaan bulshadeen laakiin qalinka runtii dhakhtar kastaa wuxuu go-aanka qalinka gaadhaa marka uu isku miisaamo khatarta ilmaha yar wajahay laakiin si doctor taa qalinka lafteeda anigoo bulshada halkan ma fadhiyo matalaya haddaan su-aalkaasi weydiiyo dadku waxay leeyihiin dee qalliinkii imika dhakhaatiirta xitaa iyaguna hooyadii si wanaagsan ba weegin bay saaladii qalliinka saarayaan waxay odhanayaan waa qalliin go-aan bay markiiba iska gaadhayaan ujeeddadooduna wax kale maaha waa sidai ay lacag iyo dheef u kororsan lahaayeen arrinkaa maxaad ka leedahay runtii waxa weyaan horta waa su-aal bulshada inteeda badan in badanoo kamida ku dhex jirto oo aan anigu dareen laakiin anigu fikirkaa lama qabo waayo 90% inta badan dhakhaatiirta qalliinka sameeyo aqoon iyo maxay ahayd iyo waayo aragnimo iyo xidhid waan la leeyahay waan ogahay dhakhtar kastaa wuxuu qalliinka gaadhaa isagoo hawl kale u taallo oo hawshaa kale maxay ahayd ka doorbidaya inuu kaga mashquulo oo doonaya inuu ilmaha yari hooyada kale badbaadiyo haddii maxay ahayd la yidhaahdo ilmaha yari hooyadaasi waa qalliin iyadoo ay ku culus tahay oo hawlo kale u yaallaan ayay dhakhaatiirtaasi usoo kacaan si ay ilmaha yari hooyada u badbaadin lahaayeen go-aankana waxay ku qaataan kolba khatarta inta ay aqoon u leeyihiin ay isleeyihiin maxay ahayd khatartaasi way jirtaa waana khatar ka badan 50% ugu yaraan hadday khatartu ka badan tahay markaa 50% macnaheegu waxa weeyaan go-aanka qalliinka laakiin si imika dadka badankiisu waxay isweydiinayaan waa maxay sababta dadka badankooga imika dadka cisbitaalada ku dhala markaan tusaale usoo qaadano marka loo eego tirada caadiga oo masho iyo tirada kale dad badan ba waxay aaminsan yihiin in kuwa qalliinku ay aada usoo korayaan iyo aada usoo socdaan tiradoodu maxaa sababay inay tiradaasi ay korodho dumarka lagu qalayo caruurtu aqoonta caafimaadku markay soo korodhaba waxaa lasoo ogaanayaa dhibaatooyin fara badan oo caafimaad oo dadkani khatar ugu jireen ayaa la ogaanayaa waayo marka hore cid khatartan ogiba may jirin adeeg kasta oo caafimaad oo soo kordhaa wuxuu horta ogaanayaa khataro badan khatartaasi waxaa weliba qaar fara badan baa inaga inaga dhiman imiga waxyaabaha ugu badan ee adduunka qalliin loogu sameeyo hooyo waxaa ka mid ah xaaladda ilmaha yar qalabka xaaladda ilmaha yar si toosa loogu la socdo oo loo yaqaano cardiotocograph intooda badan maba yaallaba dalka waddankeena maba yaala intoo ugu badan taasi waa mid talabaad waxa weyaane waddamo fara badan oo adduunka kaga duwanahay waxaa ka mid ah dhibaatooyin fara badan oo ay imigay nagu kalifiso in qalliin loo sameeyo xilli horaa lasoo xaliyey masalan haddii aan tusaale usoo qaato hooyada macaanka qabta ee macaankeedii la kaantaroolay waxaa laga yaabaa inay dhasho ima miisaankiisii wanaagsan yahay oo intii caadiga ahaa u yahay oo hooyadaasi si fiican u umuli karto hooyada macaankeedii aan la kaantaroolin saynu inagu u badannahay waa aada u adag tahay inaad hesho hooyo macaankeegii si fiican loo kaantaroolay inaga xilligii uurka oo dawadii saxda ahayd qaadanaysay oo ilmaha yar miisaankii saxda ahaa lagu ilaaliyay inaga waxaa dhacda markaa hooyooyinka haddaan macaankeega matalan la kaantaroolin in ilmihi yaraa weynaado oo uu miisaankiisii badnaa waayo glucosta iyo tamartaa faraha badan ee dhiigga hooyada ku jirta ee kor u kacalsan ee aan la kaantaroolin ilmaha yar buu soo gudbisaa ilmaha yarna waxay ka dhigisaa ilmihii inuu weynaado taasina waxay keenaysaa in hooyadaasi dhali kara weydaha dhow oo ay khasab noqoto in qalliin loo sameeyo taasi waa mid ka mid a dhiigkarka matalan oo inaga aad inoogu badan oo hooyooyinkii maxay ahayd intooda badan ku kacsan waa wax laga soo xaliyo xilliga uurka ama xanaano lagu soo xaliyo ama dhakhtar hore oo ay hooyadan la soo xiliilisay heerka inagu hooyooyinku ay marayaan markay cusbitaalo yimaadaan waa iyagoo gariir leh ama carabka calashanaya ama koomo ku jira waxaa laga yaabaa 10 sanaba mar inay ka dhacdo wadamada qaarkood oo horumaray taasina inaga bil maalin kasta iyo bil kasta waxa weyaan waa wax aada aynu la kulanno oo aada u fara badan
kadibna si loo badbaadiyo hooyada waxay kalifisaa in markaa la qalo marka kuwaas waa tusaale erro kooban laakiin tusaale hooyooyinka xitaa qaarkood biyuhu ka yaraadeen ilmaha iyagoo uurka ku jiraa lagu shubaabo biyihii iyo imiga wadamada badan oo adduunka ka mid a innakana waxa weeyaan waxaa laga yaaba hooyadaas inaanay sawirba marinba ee markaa ay foosh maxay ahayd timaaduunba cusbitaalka ugu horeyso dhibaatadii caafimaadna xilli aan waxba laga qaban karayn ay timaado kadibna ay suurtageliso in ilmihii yaraayo sariirsan la yidhaahdo qaliin weeyaan kadibna qaliin degdega la sameeyo qaliinka degdegee la sameynayo waxaynu ognahay in marka gabadha la qalayo uu ninkeyga ama qof kale oo ka mas-uuli uu saxeexo dad fara badan baan ogey gaar ahaan raggu way diidaan waxay idhaahdaan war gabadhayda ma doonaya lagu qalay ilmahaas bal raggaasoo kale iminka waxaad ka hadashay dhibtoodii ay la kulmayeen dumarku dee dhibtanna isagu inuu aada u dareemo inkastuu ilmuhu ilmihiisi yahay haddana sida iyadu u dareemaysa uma dareemi karaa ama siday dhakhaatiirta uga warwarayaan aqoonta uleh maxaad kula talin lahayd raggaa runtii aniga maxay ahayd fahankayga waxaan taa tusaale usoo qaadan karaa matalan haddii doox uu ay biyo socdaan biyaha fara badan uu ku yidhaahdo markaa nin halkan gaadhiga dhigtay yidhaahdo biyahani waa ku qaaday anika joog laba arrimood mid waa kugu dhici kara haddaad isku qaado inaad ku dhimato iyo inaad badbaado oo aanay taadaba gelinba waayo khatarta caafimaad ee hooyada loo sheegayo inay qaliin u baahan tahay waa saas oo kale uun dhakhaatiirtuna waxaa la badan khatarta waxaanay doonayaan in taa laga hortago laakiin innaga bulshadeena waxaa ku badan masalan kaa badbaaday ee dooxa ka badbaaday hadhow markuu tago maxay ahayd suuqii meel kasta uu ka sheekeynaya wuxuu wuxuu leeyahay markaa dooxoo dadkaoo dhan ka wada istaageen oo biyo socdaan baan anigu soo maray waa anigaa dee maxay ahayd wuu faanayaa dadkii buu wareerinayaa imanuu qaadin buu leeyahay laakiin haddii uu kaasi ahaa hal toban kalena uu qaaday tobankaasi nagumay soo noqon way naga dhintay markaa waxaad leedahay loogama qiyaas qaadan karayo qof iyo laba ka badbaaday laakiinse waa in khatarta sideeda loo waajibo waa tan ka hadlayo ha aniga waxaan soo maray intaas oo caruura oo xaalad nolosha tii u dambeysay ku jira oo xaalad adag ku jira oo ay adag tahay inay badbaadaan wax kastoo suurtagala markaan sameyno dhinta sababta ay u dhimanayaana ay tahay qaliinka hooyada ay diideen waxay soo maray intaas oo caruura oo dhibaata maskaxda kasoo gaadho oxygen la-aantii ku dhacday xilliga ay ku sireereen foosha oo ilmihii yaraa guriga marka dambe yaallo isagoo maskaxdii ka dhaawacan oo aan istaagi karayn oo aan gurguuran karaynin oo isagoo waxa weeyaan saa u yaalla guriga yaal kuwaasi warkooga ma ogin kuwaa dhintayna warkooga ma ogin laakiin nin maxay ahayd sida kaal daadka ka badbaaday oo kale intuu qaliinkii diiday xaaskiisii si fudud u umushay ayaa bulshadii odhanaya maxay ahayd kuwan dhakhaatiirtii beenbay sheegayaan xaaskaygoo la yidhi qaliin weeyaan ayaan diiday kadibna si caadiya u umushay markaa taasi waa fikir maxaa aan u aaminsanahay in uu khaldan yahay ayna tahay runtii in dhakhaatiirta lagu kalsoonaado waay doctor aada baad umahadsan tahay su-aal kale iyaduna jirta mar dhoweyd intaynaan barnaamijka bilaabin ka hor waxaan kaa maqlayay inaad mar idiin sheegaysay khuraafaadyahay dadku aaminsan yihiin oo kale oo tusaale ahaan ilmuhu 8 bilood hadduu ku dhasho inuu dhimanayo kaasi oonu ajal dambe aanay u laabnayn bal ka waran khuraafaadyada bal waxaad ka warantaa dadku ay ka aaminsan yihiin haddaad wax nooga sheegto si aynu bulshadana ula wadaagno ma hubo in dadka badankooda arrintaa ka warqabaan laakiin qaar fara badan oo kamidii waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa kamid a in ilmuhu hadduu 9 bilood ku dhashona uu noolaado hadduu 7 bilood ku dhashona uu noolaado laakiin hadduu 8 bilood ku dhasho ilmahaasi aanu noolaan marka runtii arrintaas waxba kama jiraan arrintaas waa arrin iska khuraafaada waayo koriinka ilmuhu waxa weeyaan markuu uurka hooyada gaadho waxa weeyaan ku abuurmo ilaa inta uu dhalanayo ilaa markuu dhasho ilaa intuu korayo dee waxa weeyaan koriinkiisaasi waa mid si toosa u socda un wax khataroo margaaro ku timaadaa runtii ma jirto haddaynu isbarbar dhigno ilmaha 7 bilooda iyo ilmaha 8 bilooda hadduu ka 7 bilood iyo ka 8 bilood iyo ay labaduba halkan ku dhashaan waxaa ka caafimaad wanaagsan ka 8 bilooda waayo sambabkiisii wuxuu ka horumarsan yahay kan kale 1 bil keliyihiisii 1 bil bay ka wanaagsan yihiin oo ay shaqadii ka shaqo wanaagsanaanayaan oo kaga horeeyaan xagga shaqada midhicirkiisi waa sidaasi leeg beerkiisii waa sidaasi leeg marka ka 7 iyo ka 8 waxaba ka maxay ahayd wanaagsan xagga badbaadada markay labaduba dhashaan ka 8 waana badan yihiin dad fara badan oo laakiin taa inta badan waxaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay hooyooyinka soomaaliyeed oo aan inta badan sixin aan sixin xataa midda kale haddii aad ku tiraadid
uurkaaga maro 7 bilood ba ama 8 bilood ba ama 9 bilood bu ahaa inta intooda badan ma sixi karaan maxay ahayd inta wiig ay yihiin ay tirsanayaan marka waxaa laga yaabaa in xagga 7 iskaga bataan ama waa 9 doctor intaynaan u gelin talada ugu dambeysa aad doonayay inaad bulshada siiso dhakhtar ahaan waqtiga oo ina soo ciriiraya aawadii bal su-aal kale aan kaasi weydiiyo haddii imika tusaale ahaan hooyo ay ilmo yar haysato ilmahaasina uu hal bilki yar yahay xanuun uu qaado calaamadaha ka soo muuqan karay xanuunada ugu badan ee aad idinku la kulanteen ka intanaad joogteen dhakhtarka khibradaada intaad la kulantay calaamadaha ugu badan xanuunada ugu badan ay leeyihiin iyo sida looga hortagaa hadaad dul marto mar kale runtii waxaa jira wax la yidhaahdo calaamadaha khatarta ah ee ilmaha yar markuu dhasho ama waxa loo yaqaano danger signs of newborn. Calaamadaha khatarta ah waxa weeyaan waa in haddii uu cusbitaal ku dhashay ilmahaasi ilaa calaamadaha khatartii meesha ka baxaan oo la hubiyo inaanay khatartaasi jirin, inaan cusbitaalka laga saarin ee adeeg caafimaad loogu sameeyo cusbitaalka. Haddii meel aan adeeg caafimaad loogu samayn karayna, in si degdega loo diro oo loo soo gudbiyo oo loo soo gaarsiiyo meel adeeg caafimaad loogu samayn karo. Calaamadaha haddaa si degdeg u dulmara waxaa ka mid ah ilmaha yar oo naqas ku adag yahay inuu neefsado, neefsigii baa ku adag. Waxaa laga yaabaa inuu naqasku kuba adag yahay oo laga yaabo dhowrkii daqiiqaba inuu mar neefsi yara sameynayo. Waxaa ka mid ah markaa ta inuu leeyahay ilmihii yara. Waxaa ka mid ah neefsigiisu inuu aada u degdegayo oo uu dareemayo ilmaha yar iyadoo naqasku aada ayuu hayo hooyada ay dareento. Waxaa ka mid ah ilmaha yar haddii lagu arko xumad, xumada aada u fara badan. Waxaa ka mid ah ilmaha yar haddii lagu arko inaanu naaskii shaqayn. Waxaa ka mid ah ilmaha yar haddii lagu arko gariir. Gariirkaasoo ah nooc maxaa ahayd inta badan ku badan caruurta yar markay dhashaan ee maskaxda ay ku dhacdo oxygen la'aantu, markaa gacanta oo uu sameynayo gariir il ama dhinac ama lug mararka qaarkood israacsan. Waxaa ka mid ah ilmaha yar in qabow fara badan uu jiro oo marka la cabiro kale uu aada u hooseeyo. Waxaa ka mid ah ilmaha yar dhiig uu ka socdo xudunta oo kale ama meel kale oo jirka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in caabuq ama dheecaan lagu arko ama in indhaha ama xudunta ama meel kale oo jirka ka mid a ama finan jirka kasoo baxay oo aan markii hore ku oolin oo ugu yaraan 5 ka badan. Waxaa tilmaami karaan inuu ilmaha yar khatar caafimaad ku jiro. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka caafimaad ee ilmaha yar ku iman kara ee haddii lagu arko ilmaha yaroo huruud uu yahay marka uu dhashaba 24 saacadood oo ugu horeeya jirkiisu iyo maxay ahayd indhaha qaybta cad lagu arko. Marka maalinta koowaad waxaa la yidhahdaa haddii lagu arko maxay ahayd dhibaato caafimaad baa jirto oo keentay huruudda. Maalmaha dambe waa lagu arki karaa qaar ka mid a, laakiin inta badan waa mid iska xaaladiisu wanaagsanaato oo aan dhibaato badan maa soo gaarsiin karin. Kaa laftiisa haddii uu aada usii kordhayo huruuddaas oo lagu arko xataa gacmaha iyo lugaha ama in ka badan 2 week, waxay tilmaamaysaa in isagana shayba dheeraada uu u baahan yahay oo ilmaha yar la hubiyo maxay ahayd. runtii waqti fara badan waxaa laga fikirayay hooyada la badbaadinaya, laakiin waxaan isleeyahay imika waxaa la joogaa waqtigii laga fikiri lahaa in hooyada yar iyo ilmaha yar labadaba la badbaadiyo. Qofku uu kasii fikiro ilmo caafimaad qaba sidii u dhaho ama maxay hooyadaasi ilmo caafimaad qaba uu musho, maxaa marka hore lagaaga baahan yahay, inta uur kale maxaa lagaaga baahan yahay inay ku xidhnaato goobihii caafimaadka, xilliga foosha maxaa looga baahan yahay oo ah in goob caafimaad oo adeegyada muhiimka ah loogu qaban karo ay ka fikirto, iyadoo keliya maaha ilmaheyga yar wax loogu qaban karo laga fikiro. Inta dambe markuu dhasho ilaa bisha ugu horeeya, haddii wax calaamadaha aan ka hadalnay ee degdega ah lagu arko, inay si degdega u geyso meel goob caafimaada si looga hortago markaa in dhibaato dheeraadi soo gaadha ilmahaya. Waa yahay doctor, aada baad u mahadsantay waqtigaaga aadka u qiimaha badan, inaanu kaaga mahadnaqnay. Jazakallah khair, aada baad u mahadsantay. daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkani uu inoogu martay ahaa doctor cabdikariim cawaalo diiriye oo ka howlgala qeybta caafimaadka dhallaanka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, cisbitaalka kale kaah la yidhaahdo, sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadaha Hargeysa iyo Golis oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya. Is arag dambo xiiso leh.